السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من معايو وعنف تحليل وعنف تحليل ولا ليال أجن وعنجي أم ريسن أويرنس ديب كتره وحنا ذكر شكل يا قصة بعض ويل كي جبرت and ويل كي جبرت and وقتي أيام كلام قلنا أنا يعصب وقتي كم ده وحلاك يعني and وحلا شوي مجال ده مقدس شو كسام مقدن أو كل شيء and حافظ حمر جديد and محيه هي توي ويل كي malaha tuban asagoo jira meelahaas ayuu aabihii isku xana qoom dhamaaqan uu kasoo carday inuu dil u ka baqay aabihii masaajid xamar jidid ku yaalo ayuu soo galay jidka sadonka actis ayuu habeenka naftala soo galay saxd wilkayga ayaga sheekay arinta oo ku dhacday subhanallah qofka dibku ilaa uu taabto amniisa taabto maxay ahay toy waxa weeyaan waxa laga yaabaa asay ku dhacday inaad dhaxdid waxa weeyaan reesanka aan waxyaabahan uga hadlayo anay ugu dhacday arurtayda qaar ka mid ay ku dhacday walaalahay bay ku dhacday intaasoo hooyooyinka aan sheekaysanay baa gudubay fikta mo dhibka soo wada maray we have to raise awareness waxa had dhibka hadii la daboolo oo qofka dadan dhibka wada loo daboolo ma joogsanayso laakiin hadalkaan maanta hadlaya wuxuu badbaadinayaa dad badan oo caruur dhibaya waayo qof kasta waxaan iman doonta mar dhow dad badan baan magacyadooda waan haya dadka dhibka geysanaya mana sheega wali ma sheegin laakiin waa sheegi doona waqti aan awoodeeda yeesho inaan sheego ayaa iman doonta oo dadkuna ifahmo in aynu qofka dadkeenu diyaar u noqdaan qofka sexual abuse ka ku haya ama caruurta ama womanka inaynu ka hadalno wiil iyo gabar midku doonaba ha noqdo aynu comfortable ku noqono adduunku waa laga hadlaa saasaa loo ogaadaa maxay ahaytay qisada waxay ku dhacday wiilkayga maxay ahay toy wiilku waa soo cararay masaajidka uu soo galay masaajidku nafta la seexda 4 in the morning markii la gaaray baan imaamka ahay waa wallaahi waa billaahi wiilka arrinka wiilkayga ku dhacday oo iga sheekeeyay waa joogaa maanta tool waxa weeyaan wiilkii wuxuu igu yiri markuu inaaduu iga sheekeeyay waxyaabaha soo maray cunugeyga oo dhibka maskaxdiisa waalay oo maskaxdiisa qasay ay weeyaan una ka hadli karo rag way ku adagtaa inuu ka hadlo waxaasa laygu soo sameeyey ilan maxay ahaytay weligiisba waxa la yiraahdaa nir baa tahay is adke haddaad dhacdo waryaha oyn gabar ma tiida wix kastoo kugu dhaco qarso waa inaan dhegaysanaa culuso wiilasha wiilkayga wuxuu igu yiri hooyo waxaan soo toosay buu yiri 4 in the morning ninkii masaajidka imaamka ka ahaa oo taataabanaya waa wiil yaroo sidaydaa hilib lo oo ilmo ku sanoo hilib lo abarku dhashay xataa ilmo hilib lo ah ilaahay baan kugu dhaartay wuxuu yiri waxaan ku toosay hooyo ninkii isku kaylamaanaya oo naasaygii calooshayda taataaba igu dhagayayo taataa salsalaaxa iyo hooyo baan ku toosay buu yiri waan araday buu yiri wiilkayga hadda masaajid maad aadad masaajidka gal markaan ku raaday wuxuu kuleey masaajidka maka dadka lagu kufsado ma garatay masaajidka maka dadka maka imaamka mar imaam markaa tiraadeed muxaadara dhegaysa wuxuu ku leeyahay maxaan ka dhegaystaa kii moodaadka maanu ahayn muxaadarada ka soomaaliga dadkan wuxuu dhegaystaa ajnabiga a ingiliishka ku hadlay haddaad tiraada warma sheekha soomaaliga dhegaysa wuxuu ku leeyahay sheekhu maanu ahayn kii masaajidka aniga igu soo galaya ilmaha caruur aan igu kufsanay inuu kufsado rabaysan maahan bartaba wuxuu yiri intaan iska aan eray isagu musu shaangelaya baan labada lugood iska dayo masaajidka kasoo b habeenki o dhan banaankan inta ilaa waagu ka baryay qabowga la fadhiyay buu yiri arrintaa wiilkayga ku dhacday waxa weeyaan caruurta dhan dhib baa ku dhacay daad waay xumar inaad ka hadalno waa very important now or never haddaanan laga hadlin maxay ahay toy ma joogsanayso sodonka wiil oo soomaaliya mid baa sexually malastad ama meel xun laga taabtay ama la faraxumeeyey oo la kufsaday 10 gabdhood oo soomaaliyana gabar baa fiktama oo la kufsaday hadalkayga inta ifiirinaysana deep down waad ogtihiin marka aad karkartiin inuu ama nin ehel ku ah oo lagugu aaminay meel xun kaa taabtay ama uu wax kugu sameeyey and I'm sorry keligiin ma tiidin waa laydin la qabaa haddii caruurtiina dhib loo geystana keligiin ma tiidan waa laydin la qabaa an waa masiibo weeyaan shaatiga islaamka la huwan yahay ninkaa masaajid buu ka adimayaayo imaamka yahay garku halkaasuu jeegaa sheekh ayuu iska dhigaya nin sheekh ah ayaa muxaadaraynaya waa maamaa soomaaliya markii meesha uu kasoo baxay markii muxaadarada dadku kasoo dareerayaa la arkay isagoo gabar yaroo dadku muxaadarada dhegeysanaysa meel xule kula jiro ku fuushan oo ku sinaysanaya markaasaa rag waxa lagu yiri war sheekow haddaabad annagana wacdiyeyse maxay tahay maantan aad adigu samaynaysa wuxuu ku yiri waryaaye camalkayga ha raacine cilmigayga raac maalintaasay culummada waxa laynaysaa jirtay culummadu
ما أهن ملائك ما أهن نبي عليه الصلاة والسلام وهيوم بين قلت كودة يسيقنس كودة له قفك قرآنك أو برتا إيمان هدوس اللهين وحبك ما بدلو ها آمنين معلنك قرآنك يمتك منها آمنين عرورتين لقيست تركين يا الله تابان معلنك قرآن يطابن عرورتين arurti na jirkooda yaan la taaban ilmaana dilka halaga daay isla fikta waxa ka dhigaya dilka kaas macalinku baawar ku diluulay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh gabar kastaay sheekh iyo shariif minnaa aaminina yani kasto arurtiina ha ku cidlaynina hadu sheekh yahay iyo hadu wadaad yahay ilmihiina qof kaleeta ha ku cidlaynina dumarka xataa qaar baas qajaana assalaamu alaykum wa rahmatullahi